guddiga gaadiidka ee gobolka banaadir iyo deegaanka ceelhuroos kaashanayae si wadajira ugu mahad celiyey dowladda federaalk ee soomaaliya e maamulka gobolka banaadir waxa ay sheegeen in laga dulqaaday isbaaro loo dhigtay guddiga gaadiidka ayaa sheegay in shan maalin ay xayirnaayeen lacago baadan looga qaadanayo si xaqdarro ah islamarkaasina ay dowladda federaalka codse u direen madaxda saree dalku noogu soo jawaabtay islamarkaasina e, culayskii dulyaalla laga dulqaaday waxa ay tibaaxeen da da in dadka deegaanka ee jazeere ceelhuur iyo deegaanada kale hoos yimaada ay yihiin dad ka shaqaysta rarida ciiddayga qaadideedaba waxayna wahaay, sheegeen in lacaga si baada looga qaadayay ay muddo u xayrnaayeen waxayna si weyn ugu mahad celiyeen maamulka gobolka banaadir oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane madaale qaar ka mid ah guddiga gaadiidka oona la hadlay waxa ay sheegeen ewalan ilaahaa mahadda iskale dabadeed dowladda soomaaliya mahadda iskale oo dhibki inta nugu haystay naga kor qaaday waxaa waaye dhibkana heysta waxaa ahay inaan mahaan mari weynay dowladdu waa mahadsan tahay shacab keeriyaan nahay way noo dadaashay way noo gurmatay culayski way naga qaaday way ku mahadsan tahay waxaan kaloon caddeeyhaynaa anunkoo ah guddiga gaadiidka nimanka mahan joogo wayna dulmiyeen wayna nabeen way isku kaanyo direen

marka nimankii wayna dulmiyeen kayr allaha siiyo iibaankana allah u sugan lena waa walaal anku codsigayni deegaanka oo hancawaye shan beri ku qadsanaay dadaan kaydlalhayn oo iska mila xamaalataa oo kaawooleeya ee dad shaqsiyaadahoo danaqaasalho eymahaa ay ku gaarsiiyeen aan u mahadcelihaynaa qbyhhaoml howlweli allaha ka dhigo waxay dhibaayaa namalilaahir allaaha ka dhaqaajiyo dawladday ay wadaan namalilartii dalka wada ekaysa allaha ka dhigo aan leenahay annagoo masaakiina arbaco qamiis jimco sabdi intaas annagoo baahan waxaan ciidda ilaahay naga arsuqay inta wax arsuqda allaa u weyn cid kale wax arsuqi karta ma jirto ciidda alla naga arsuqay afka naga qabsadeen nimankan o uoo wato nin la yidhaahdo bashiir baraawe dawladdu waa naga dulqaaday shalay dawladdu waa mahadsan tahay halo dhan dawladdaan u mahad celinaynay maantoo dhan dawladdaan u mahad celinaynaa docaan ugu daraynay intaasoo dhan dawladda waa u dacoyhaynay inay dawladdeenu naqato gacan bira oo wax kale aysan jirin oo saliiddi wix lagu dara ka kor marto ilaahay ka dhigo aan ku dacoynaynay haddaanna ku soo dhowayhaynaa bashiirbaraa wahnala ka qabto carradaasaan aan ka xamaalanaa carradan ka xamaalannaa waa dhulan leenahay oon dukuminti u leenahay aadanti waxay naga gey ga weyday inaan ilmahayna ku noolaysanno in dabkayna ka shidano e, ninka yidhi dhul dowlo ay qodow hayaan waa moryaan waa qaacin waana qaacimul akbar isbaaraan dhigaa haddii alla ku idmaahu haddaan beesa layga siihayn baabuurkai carada la soo saaro haddaan beese layga siihayna baabuurta waa xayiraa ninka yidhi waa qaadicul dariiq isbaaro ninka dhigto dawladdu haddii allah kuwud maahu waa og tahay waana diidey diinta diintu waxay ka qabtana waa la og yahay marka qaadicul dariiq waaye isbaarow dhigtay haddii allah kowod maahu umadi oo masaakiinta aheedoo caradaas ku nooleed oon sacnalhan rina lahayn o maaragtay ou isbaara u dhigtay isbaara ma rabno ma ogolin haddii alla ku idmaaho waa ka soo hor jeednaa dad xamaalata ahaannahay carada iyo dhagaxa iyo qoryaha aan ka shaqaysanaa shan maalmood dadkan aad u jeedda naagaan meesha taageen raggaan waayeeladaa dabkooda lama noolaynin dhibaatadaasna waxaa noogu lahaaday niman koonfur galbeedaanna soo dirtay ay leeyihin anagu wax soo dirana ma naqaano oo xamar bashiir baraawe nin la yia ugu edab daran yahay o dhibaato noo keena ee yo iaab ibarooo shabeelada hoosenama qabatomesa waad bogsoooaogxamad markawaa mahadsanyihiin dowlada waa u mahadnaqaynaa dhibaatada ay naga saareen nimankaas baaqaa u diraynaa mar dambe inayna noo soo naqan dowladda gudoomiyaha gobolka dhammaan waa u mahad celiyeynaa culeyskii na saaraay maadaama ay in yimid ee naga qaadeenabdia uguji wabaahintashabeelle muqdisho